that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. Assalamu alaikum wa saaxiibkii CK iyo barnaamijka maxaafanka ku joogan qaybtii 20aad iyo maanta. Hadaba yaan idin wada maanta. Okay, aan gudub galno barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabaynaa maanta fanaan magaciisu yahay Fanaan Farxaan. Balan aragna waxaad jacaylku halis yahay, dhirtaan iyo kulul yahay, awl iyo dhib leeyahay. Jacaylku halis yahay, dhirtaan iyo kulul yahay, awl iyo dhib leeyahay. Jacaylku halis yahay. Okay, Mr. Farxaan, soo dhawow. Horta dhanka codka wax oo hin weeg waa maqlay, laakiin waxaan ugu sii fogaan karnaa ayaa waxay tahay dhanka falaqdaad naga hagaajisa liin dhanaan liin mobile ma xataa maaha liin dhanaan aadna tiri hooy yaa waxaan ku leeyahay meeshaada ka sii wad oohinta nasiib wacan. Okay, markana waxaan u gelaynaa fanaanka xiga ama fanaanada xigta oo ah Kawsar. Kawsar stagekaada iska adiga ka xushay ragoy miyadu wacan keenni xortay miyadu wacan keenni xortay xifaltan ka dhaabo. Okay, sidaad u jeedeenba Kawsar, falaqdii ugu dheereed barnaamijka maxay fanka ku joogaan intaan joogay falaqdii ugu dheereed aad tahay macnaha dadka ku ag jooga say kor kugu fiirinayaan qor xanuun aa ku dishay yaa naag nool falaqfalaqteedna waa haysaa codkana iska normal tiim falaqfalaq waa ku wataan keep going hore u soco midda kale kilibkan aad u jeedid waxaa duubay Tayo Channel. Haddaba haddii aad u baahan tahay in muuqaal noocaas oo kale laga duubo. Okay, markana fanaanka xiga Khalif Qarni waxaa noo wadid stagekaada iska leh. Okay, sidaad u jeedeenba muuqaalka waad soo daawateen. Aniga waxa yaab igu dilay maxaa waa qolkan laami camal loo dhexsoo gacantaad isqab dabarku qabsaday waa la sii socdaa laami miya qolki ma laami ka dhex dhigteen mise waddo sidee waa fahm waay videogan qolka la dhex soconaya ee guriga gadaashiisana aan dhaafin waraa u kaada waraa Sacuudi Carabiga waa u maleynaano runtoodu waa dii kale yala fitarxiila ka dhacay intaasna kaftan waaye midda kale codkaaga waxaaba loo garaaci karin ama loogu dhigi karin falaq diyaarsanaad soo wadatay qishka waa fahamsantaha keep going aan ku leeyahay. Okay, markana aan inoo soo qabto fanaanka ku xiga oo ah Ayuub Yare stagekaa adiga iska leh. Okay, sidaad u jeedeenba Ayuub muuqaalkiisa waa soo daawateen. Ayuub oo niyo nagamaad xishoon, horta gabadhaan qudaarteeda ha iska gadatay maxaa uga soo washay, adigana meesha ooyinaad la timid. Haddii aan kuu dulqaadan lahaynna bakooro tiimaad noo keentay aasaad weliba leedahay sii soco, maxaa laga arkaa bakooro sii socoto waaye. Haddii aad u baahan tahay falaqfalaq tiim next time inay ku ammaanaan wax nool meesha la imaaniyo ahay muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubay saamicadda. Haddaba haddii aad Muqdisho joogtid aad u baahan tahay muuqaal ceenkan oo kale in laga duubo waa tahay. Markana aan inoo soo qabto Xafsa Xubi
حبس حبي ستيج هذا أستاذ بابنطو أني كيلي كوده قلق عاني حري بركي قل ساريو عبي كوكو بنطو أني كيلي كوده حفصة حبي إيه هاسيلاً أنا جو حامبس إيربا هندي ما داون هسا مثل جبر سومالي وهيزيس كونفيوس أنا قدام معناه إلا هذا كونفيوس يا حفصة حبي فلق فلق دنك استكاد ما يصير ما حاتري كمية كمية الله كم هاي إيه هذا بياس كسر لحظة هاي أنا جا ماشي كمان ده عيل بنا مرضى بهذا بياس كمية كمية كسر لحظة هذا بيا ده كده حركة بيا أنت أصلا كفتم وياه حفصة حبي هرب الصعان كلها imaamada yurub kim jaamac isarnet waa ka soo qaaday falaq falaqada yurub imaamadeeda adan ku saaray gab saacadan laga bilaabada noo gaaminay ahay keep going aan kulay muqaalkaana u jeeday quruxda badan waxa duubay hatif abdi maxasuubay saay waatahay markana aan ino soo qabto qali aragsan iyo waxa ay noo sido qali aragsan muqaal keda wa soo daawateen qali aragsan ay horta marad si socoti niki minaj oo si socota la ku maleeyahay mahbuudko waxa saafalax falax diyaarsan laga dhaha ahay imaamadi keya saarne rasmi rais saacada laga bilaabo rasmi raiskeen ked ala falax falax la imaway ho gib qali aragsan imaamadi keya saacada laga bilaabo aday ku saarantahay hore u socaan kulayha ilaahay makaa gooy dariskay allah ka dhigo yaa lugaaga hoos madaxaaga kor halkaas ka sii wadaan kulayha keep going muuqaalkan quruxda badan waxaa duubay aflaanta studio hadaba hadii aad kenya joogtid aad doonaysid muuqaal aan kano kala in laga duubo maxaa suuysa okay markana aan inoo soo qabto nadiir neerus ay nadiir neerus hadaan baqno ya kulleti gantu sista kulleti nadir nerus stage kada askala wax ma tus laba yahu wayatin u bad kal heli waya tukana adukana istarih ku wadanu saacamal saacamal nadir nerus maanta ma noogu dhamaa rabta inda fiska bixis ma jiro فلا فلا ما جبت ما مانت بل يعني دق دقني وكذا سيوا بل سيوا والله نذير نيروس مانت وانا اقول دمس بعوين ويني طلق السوسي سيسوي حاتري مانت ما جبت اللي مبابل موين او الله قصيها يا walaalayaal tolo momid sharif la dhayax dhigto ku yiri maalkayga hayga ruuxin intaasna kaftan waa nadiir neerus imaamada muqdisho wali aday ku saaranta macnaa ahay go ifaanta umaleha next time ina noo kala gacsiida gaasubeena falaq falaqtiin waa kugu xiran yihiin saaranku ugu daba feelnaan waa tahay muqaalkaas quruxda badan waxa duubay cabdi askari tu maxaa suugaysaa
اوكي مركنا واحد زوج يعني جنتي يجب جبدي برنامج كان سيد بالنتين وحيد بجمعين هنا عوتات كوفرتان سبسكرايب شير لايك كومنت بلو سي يو نيكست فيديو باي باي Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.